bilowgii curashada dawladda haatan jirta ayaa waxaa dalka ka jiray xaalad abaar oo aad u daran, taasi oo saameyn xoog leh ku lahayd nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi farmaajo doorashadiisa kadib waxaa xaaladihii uu wajahay ka mid ahaa sidii dalka looga samata bixin lahaa abaartaasi, iyo in la hirgeliyo siyaasad loo gaashaamanayo inaysan abaartaas la mid ah dalka soo marin. Inaan abaar la qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeedu wadata, inuu Ilaahay naga dulqaado. Laba wasiir muddo bil gudaheed laba jeer kusoo noqdeen, taas waxay caddaynaysaa inaan idinla xanuunsan nahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno. Kasukow in dalka loogu gurmado abaartii jirta ayaa waxaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kow ka ahaa in la soo nooleeyo wax soo saarka dalka, iyadoona taasi loo marayo in la dhiirigeliyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Tallaabadaasi ayaa waxa uu madaxweynuhu u arkayay inay fure u tahay xalka abaaro kale oo dalka ku soo noqnoqda. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fulinaysa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay qaaday tallaabo lagu dhiirigelinayo beeralayda Soomaaliyeed si ay wax soo saar u sameeyaan. Tilmaamaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya sidoo ku cad barnaamijkiisii dalka uu ku hogaaminayo qodobka saddexaad oo ah in kor loo qaado daryeelka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, gaajadan oo faqrigana hoos loo dhigo, iyo barnaamijka xukuumadda Ra'iisul Wasaaraha Cali Khayre, waxaana heshiis rasmi ah la galay hay-adda WFP in waxyaabaha ka soo go'a Soomaaliya ay beeralaydeenu soo saarto aan dibadda laga keeni karin. Heshiiska waxaa ka dhashay muddo saddex bilood gudahooda in WFP ay iibsatay 7,000 oo metric ton oo galley ah ee beeralayda Soomaalida toos uga iibsatay, taasoo u dhiganta lacag ka badan $3 million oo toos u gashay beeralayda aan iyagu ay toos ugu wada gateen. Haddana waxaan wadnaa in la ballaariyo deegaamada laga iibsanayana la ballaariyo, cadadka raashinka la iibsanaya la ballaariyo, nooca la iibsanaya la ballaariyo. Hadda hadday galley tahay, masagadii lagu soo daro, digirtii lagu soo daro, saas loo wado dilaahidma. Qorshahan lagu joojinayo raashinka dibadda laga keeni jiray oo lagu dhiirigelinayo beeralayda waxa ay ka dhigan tahay inay meel martay siyaasaddii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku aadanayd in dadkeennu ay yeeshaan wax soo saar mug leh. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda federaalk Soomaaliya waa wasaarad aada u ballaaran runtii. Waxay leedahay mandate ama shaqooyin aada culus baa u yaala. Shaqooyinka waxaa kow ka ah in dadka Soomaaliyeed laga saaro gaajada ama ay gaaraan waxa loo yaqaano food security. Beeraha Soomaaliya marka ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa 8.9 million oo hektar oo dhul la beeri karaa. Waxaan ka hadlaynaa 3 wabi, Shabeelle, Jubba iyo Daawa oo dhererkoodu dhulka ay daboolayaan u dhan yahay 2,300 kilometer. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay ahayd waddanka koowaad ee dhoofiya mooska Afrika wixii ka horreeyay 1991. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya inay tahay waddanka 7-aad ee hadda aan xilliga aanu joogno sisinta adduunka ee dhoofiya soo saara. Waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay cimilo aada u wanaagsan iyo ciid wanaagsan oo awood u siin karta inay soo saarto nooc kasta oo beera. 4 qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha wasaaradda beeruhu xaqiijinayso. Kow waxaa ka ah in la dhiso human resources ama dadka ka shaqeynaya mashaariicda iyo shaqooyinka wasaaradda in iyaga horta la dhiso. Qaabka loo dhisay waxa weeye in lagu soo kordhiyo wasaaraddii dad aqoon leh, khubara, kuwii hore u joogay in la tababaro. Wasaaradda beeruhu waxay ku guuleysatay inay heshiis rasmi ah la gasho hay-adda horumarinta dibadda ee Turkiga. Heshiiskaasoo ah in la dayactiro biyaxireenkii Jowhar, oo runtii hadduu biyaxireenkaas aan ku guuleysano uu noqon doono biyaxireenka ugu weyn Soomaaliya u ahaana kaydka biyaha ee xawaale. Kaydkaasi wuxuu kaydin karaa kayd aad iyo aad u ballaaran
wuxuu suurto gelinayaa wabigu sanadka oo dhan biyihiisu inay joogto ahaadaan, beeralayda biyahooda joogto ah ka helaan, maadaama biyihii xoogga markay lahaayeen lagu keydiyey kaydka, hadhowna loogu shubi doono wabiga markii wabigu yareeyo. Waxaan dhawaan ku rajo weynahay beeca internationalka ama global purchase waxa la yihahdo, oo WFP ka iibsato waddamada adduunka oo dhan, inay Soomaaliya markii ugu horreysay ay geli doonto oo abuur ama production ama dalag wax soo saar Soomaaliya laga iibsaday in dibadda loo dhoofin doono, oo WFP ay u dhoofsan doonto dibadda, inaan geli doonno ayaan rajaynaynaa dhowaan, kadib markaan ku guuleysanay 70,000 metric ton oo galleyda oo ah standardka ama tayada Bariga Afrika ay ka rabeen hay-addu ay u dejisay inaan buuxinay, ku guuleysanay. Waxaa wasaaraddu ku guuleysatay inaan heshiisyo iskaashi aan la galno wasaaradaha beeraha Masar, Suudaan iyo Turkiya. Kulligoodna waxaan ku heshiinay inay wasaaradda laga kaba dhinaca khibradda, dhinaca tababarada iyo dhinaca fulinta mashaariic. Waxaan ogtihiin umiidiya hore aan u gelinay heshiiska dowladda wasaaradda beeraha Masar aan la galno, wuxuu sheegayaa in annaga iyo Masar aan isla sameyno beer tijaabo ah ama waxa loo yaqaano model farm. Waxaan kaloo wasaaraddu ku guuleysatay annagoo la kaashanayna dowladda in wax soo saarkeenna soo baxa loo helo suuqyo dibadda ah. Waxaa la socotaan dowladda Turkiya inay heshiis la galnay waxyaabaha beeraha ka soo baxay, kow sida mooska, sisinta iyo liinta, in dalka Turkiya lagu geeyo mucaamalo khaas oo xagga canshuuraha iyadoo loo sameynayo. Iyada way socotaa. Waxaan rajaynaynaa in tijaabooyinka u horreeyay liinta iyo mooska labadaba in la diray iyo sisinta saddexdaba, kadibna inay si xoog leh runtii loo bilaabi doono ayaan rajaynaynaa. Haddana tijaabooyinka u horreeyay waa la diray, aad iyo aad baana looga soo dhaweeyey suuqyada ay u tagay. Waxaan ku kalsoonahay markaan eego runtii niyadda iyo dadku sida ay moralka ugu hayaan beeralayda Soomaaliya maanta, meel kastoo ka mid a beeraha laga beerayaa, gobollo aan horay beeraha caan ugu ahaan jirin ama wax laga beeri jirin ayaa maanta wax kastoo ka bixi jira dhulka iyadoo laga beeraya, gobollada dhexe, gobollada bariga, gobollada waqooyiga, gobollada koonfurta, meel kastoo Soomaaliya maanta waxaa ka jira kacaan tacabka ah. Waxaan u bixinay kacaanka tacabka ayaa socda. Dowladdu waxaa dowrkeedu yahay inaan dadka hagno, inaan u fududeyno waxay u baahan yihiin, inaan maalgelin u raadino, inaan mashaariic u raadino, iyo inaan iyaga isku xirno si ay khibraddu u kala faa'iidaystaan. Laakiin runtii waxaan noo muuqata rajo aad iyo aad u weyn, dadkeena inuu soo jeestay tacab beero in loo soo jeestay, wasaaraddana waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso oo ay la shaqayso. Aad u mahadsantahay.